الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت حيث لا خيار تندق يسنى ساي والبي يلا باتنك بشجون سندا لبضكون يكو يلا باتنك وركا تلفزيون كهجان شيء أنا قد بدان ما أنت يدين كواي نوعها كم ده رئيس الوزراء دولة الصومالية أو كل واقعي إن عشرة سقوط معنيان ما ده دولة جبلة دي هذا دولة فدرال كم قال هذا مقدشو guddiga doorashooyinka oo la filayay khamiista uu shir uga furmo magaalada tan muqdisho si tababar loo siiyo baarlamaanka galmudug oo sheegay in xubnaha aqalka sare ay dooran doonaan ay yihiin kuwa aan cid gaar ah u xirnayn gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in hay'ada sharci darro ay dawladda ku dhistay ay wadanka ka shaqeynayaan ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegeen in ay dagaal xoogan la galeen ururka Al-Shabaab gobolka Shabeellada Hoose qodobadaas iyo kuwa kale ayaa idin haya Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in shir degdeg ah ay isugu iman doonaan madaxda dawladda federaalka iyo madaxda dawlad goboleedyada maalinta Sabtida ee soo socota ee ku beegan 27ka bisha tan Juun ee aan ku jirno Ra'iisul Wasaare Roble ayaa qoraal u soo dhigay bartiisa Twitter-ka wuxuu ku sheegay in shirkaas uu yahay mid aad muhiim ugu ah xilliga doorashooyinka isla markaana ay dhinacyadu isaga wareysan doonaan wixii qabsoomay ilaa iyo intii ka dambeysay 27kii May ee shirkii ballaarnaa halkan lagu kala seexday arrintan ayaa timid iyadoo dhawaan uu Ra'iisul Wasaaruhu magacaabay guddiga doorashooyinka oo liiskooda kama dambeysta uu ku dhawaaqay isla markaana uu hawlgeliyay guddi kale oo arrimaha amniga ah oo isagu uu madax u yahay warar ayaa waxay sheegayaan in ay jiraan ilaa iyo haatan arrimo dhanka doorashada ah oo la dhaqaajin la'yahay ama laga heshiin la'yahay kuwaas oo khasab ka dhigaya baa la yiri in madaxdu ay mar kale ka shiraan wali waxaa jira warar soo baxay oo sheegaya in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay wali ku adkeysanayaan in heshiiska wax laga bedelo isla markaana deegaan doorashooyinka oo haatan min laba magaalo ah hal hal magaalo lagu soo koobo guddiga doorashooyinka oo ka badan 120 xubnood dhawaana uu ku dhawaaqay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maalinta khamiista ee soo socota waxaa la filayaa in uu shir uga furmo magaalada tan Muqdisho guddiga ayaa qaarkood ba ay maanta soo gaareen magaalada Muqdisho halkuu kalena la filayo in ay bari soo gaaraan sida ay sheegayaan warar oo helay telefishinka Ogaashe waxaa halkaas guddiga lagu bari doonaa sidii ay u hawlgali lahaayeen ama ay shaqada u qaban lahaayeen oo ay ugu muhiimsan tahay sida ay dhexdooda u wada shaqeyn lahaayeen iyo sida ay u raaci lahaayeen heshiiskii 17-kii September kaas oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u ballan qaaday in doorasho xor iyo xalaal ah ay dalka ka dhacayso balse xisbiyada siyaasadda ee dalka jira ayaa aaminsan in doorasho xor iyo xalaal ah ay aad uga fog tahay inay Soomaaliya ka dhacdo maadaama uu xubaa tahay doorasho dadban oo laaluush iyo musuq badan la filayo baarlamaanka galmudugna waxa uu sheegay gudoomiyahooda ee wagaal ah in cid kasta oo muwaadin reer galmudug ah oo doonaysa in ay isu sharaacdo aqalka sare ee Soomaaliya isla markaana baarlamaanka galmudug cod u soo doonata ay si xor ah oo xalaal ah u heli doonto xaqeeda gudoomiye gacal ayaa waxa uu hadlay iyadoo warraa isla dhexmarayaan sheegaya in xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka laga yaabo in loo diido inay baarlamaanka galmudug hortagaan isla markaana ay issharaxaan si ay aqalka sare ee Soomaaliya ugu biiraan arrintan ayaa gudoomiyuhu waxa uu sheegay in aan cid gaar ah loo xiri karin kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka galmudug uu dooran doono ayna tahay in la tixgeliyo xaqa muwaadiniinta iyo xaqa dastuuriga ee u leeyihiin inuu qofku wax doorto lana dooran karo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashina waxa war qoraal uu soo saaray uu kaga digay gudiyo uu sheegay in hay'adda gudiyo ama hay'ado uu sheegay in dawladda federaalka ee Soomaaliya dhawaan ay magacowday aqalka hoose ee baarlamaankana uu hirgeliyay kadibna sidaas uu madaxweynu ku siixay taas oo uu ku sheegay in ay sharci darro tahay ee ay ahayd in aqalka sare la soo mariyo xilliga ay khilaafaadku jireen ayaa waxaa marar badan dhacday buu yiri in qaar ka mid ah qoraalladii la rabay ama hay'adii la rabay in loo soo gudbiyo aqalka sare aan loo gudbin golaha shacabku kaliya oo ansixiyay taasna waxa uu ka digay in ay sharci darro ku tahay dastuurka dalka Soomaaliya ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliyana war ay maanta soo saareen waxay ku sheegeen in ay 17 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Shabeellada dhexe
afayeenka militariga Soomaaliya oo shir sharaacad qabtay waxa uu sheegay in dagaalku ka dhacay meelo jiq ah iyo dhul kayma ah halkaasna ay ciidamada dawladda guulo waaweyn ka gaareen ilaa iyo haatan faahfaahin rasmi ah lagama hayo dagaaladaas iyo khasaaraha dhabta ee ka dhashay balse waxa uu sheegay in dhankooda wax khasaare ah uusan gaarin arrintan ayaa waxa imaanaysa iyadoo la isu diyaarinayo in militariga Soomaaliya uu la wareego guud ahaan dalka Soomaaliya ayna ciidamada midowga Afrika ay amniga dalka ciidamada Soomaaliya ay ku wareejiyaan balse qaar ka mid ah dadka amniga u dhundulala ama khubarada amniga ayaa ku eedeeya ciidamada AMISOM in ay si kadis ah meelo badan uga baxaan waxaana ugu dambeysay deegaanka la yiraahdo Marin Gubay oo ay shalay ka baxeen oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose una dhow magaalada Baraawe guddiga doorashooyinka dalka Itoobiyaana waxay maanta sheegeen in doorashadii dalka Itoobiya shalay ka dhacday ay u dhacday si nabad ah iyadoo deegaanada qaar ilaa iyo haatan la sheegay in ay codbixashadu ay socoto doorashadaas oo ah mid si weyn loo sugayay ayaa waxay ka duwan tahay kuwii hore dalkaas uga dhici jiray iyadoo oo la filayo in qaar ka mid ah axsaabta mucaaradku ay baarlamaanka xubno ku yeeshaan hore uma dhici jirin in baarlamaanka ay soo galaan axsaabta mucaaradka iyadoo tusaale ay ku filan tahay in 500 iyo dhowr iyo 40 xildhibaan ay haatan ka jira dalka Itoobiya dhammaantood ay yihiin xisbiga haatan talada haya doorashadaas waxaan ka qayb gelin gobolka Soomaalida iyo gobolka Tigray iyo gobolka Hareerada iyo mid kale waxaas la filayaa in bisha September ay doorashadaas iyagana ka dhacdo markaas ayaana la filayaa in natiijadu ay soo baxdo oo xisbiga uu kuraasta bato oo dawladda soo dhiso ra'iisul wasaaraha soo magacaabo warkii telefishinka Hoggaanshaha waa naga intaa.